Traders, business communities operating Sokom Jinga Market, Wajir County have decried the poor state of the open market. The traders accused the town administration of the county government of Wajir of neglecting the market in that it doesn't have a proper drainage system with no proper roads causing flashlight during the rainy season. They also claim that the market turned into a garbage dump site. wajir anaga ilaahay ba horta raxmada keen roobka u baahneen oo ilaahay waan u bariyeyno oo waan u banaanbaxno oo ilaahay waan u toogne roobka waan rabna waa raxmad ilaahay noo keeno mar aan diidanay mala oo ilaahay ba ma hada iska leh laakiin waxaan jecelnahay maadaama county-ga Shelley dad aan soo dooranay gafan aan soo dooranay sanad aan soo dooranay mumreeb aan soo dooranay council aan soo dooranay wax aan soo dooranin ma jirto MCA waxaan dooranin male maasha aan ku xamaalaneen oo ku shaqeysaneen biyaana soo galay daadkii baan qaaday meel aan wax ku gadanaan la nahay meeshi kale ta qashinka iyo dhusuq iyo biyi waa isdhex yeelan masqashi oo xitaa la galay xitaa iyadana waa naga duuganta tii suuqana iyadana biyi inay naqadeen dhusuq ay biyi isu imaadeen oo meel aan lug aan saar meel aan wax ku gadanaan la nahay yaan dawladda county-ga Shelley aan soo dooranay aan u sheegayna mideeda labaad waxaa jirto in county-ga ay carra keeneen hal meel oo yar iyo carrada ku shubeen suuqa afartiisa barjaha komitii ay leedahay guddi ay leedahay dad bay leedahay inay imaadaan ay soo dhaxmaraan oo wixii shiidha suuqa ka jiraan dadka Shelley soo doortay oo dadka meesha ku ganacsanaaye inay soo noqdaan ay wareystaan oo horta wixii wareysi ay la yeeshaan mid meesha ku jirtay ahayd gaariyaal la soo qaaday laba gaariyaal la soo qaaday carro waxaa lagu shubay hal meel lagu shubay inta kala suuqiisa kala meel la soo maraa la laayay dhusuq waa zaa'id biyihi waa zaa'id meel la maraa la laayay biyihi dhan baa nagu soo yaacay anaga dhan badan dhex fadhina ilaahay baa wax deeqay laakiin anagu wax siisma kama rabnay horta inay dadka imaadaan ay arkaan oo meeshii cilada ka jirtay ay ogaadaan waa rabi laheen waa dadkii Shelley aan soo dooranay waa dadka aan Shelley soo dhisnay intaas ayaan dowladda u sheegayna county-gana aan u sheegayna in madaxdanada sharafta loo soo dooranay Dr. Yusuf Abdikadir Luqman niko hapa committee ya Sokom Jinga tuko na shida ya uchafu sana kwa Sokom Jinga County Council wakianza kuokota chafu wanaokota kutoka barabara lakini hakuna mtu yeyote anaingia katika ndani chafu yote kwa County Council wakiisha kutoka Soko Mjinga wanapeleka huko, lakini wengine wakakuja wanaleta chafu hapa. County Council yoyote, hakuna gari yote inakuja kuokota hii chafu, kwa sababu mara mingi tulienda ofisi ya County Council tukareport, wanatuambia tutakuja, mpaka saa hii wako kukuja, hatuoni mtu yoyote. Madam inay county-ga ay baan bilcaanta waa ilmihii waxay korinayaan waa bilcaanta maadaama bilcaanta tabar ma leh in noola gargaaro oo nala soo arko oo county-ga noo imaato oo suuqa nalagu arko dhibka nalaga haysta intaasaan ka codsanaynaa maadaama county-geenni oon shalay dooranay wiilasha walaaleena waxaan shalay u dooranay inay wax noo qabtaan markaas jiidkana waxaan rabnaa si fiican inoo lagu habeeyo oo noola dhiso sidii biyihii ay dhireeta ay u baxaan ana waxaa ladhahay nimcay cilmi okay Sokom Jinga Shelley alxamdulilah roob hadda inaan ka sheegan horta waa laga quraxsanahay laakiin wax yaroo dhibaata meesha ka dhacday xilligii roobku u da-ay anagoonan waxba diyaarsanin qudaarta way naga halaawday guryihii biyaha naga galeen fayaasigi wuu uray yaanyadu way balashay basashi way halaawday haddii haddana la warsadan iyadoo kameera ah waaba inu tusi karnaa wixii halaabeen marka insha allah in roob laga sheegta ma ahan laakiin dhibaata hadday dhacdo dadka alaabtan kasoo qaadan waxay naga rabaan lacagti haddii lagugu yeeshana oo lagugu yeelna mar kale ma lagu qabsana wax daris caafinaya ma jirto oo ay dowladda noo imaado oo heltahana loo soo diro oo ma aragtay dadka kamdiga noo imaadaan oo waxaan rabnaa walaalahan ayna soo arkaan na soo fiiriyaan dhibkana haysto alxamdulillah dhib ilaah bixin karaa waxay noo qaban karaa noo qaban jirtuna goofta bolod doog waanu baytalam dowladdeenu inaanu karanno isiduub dhufanin ulaalani dhibkeenna suun argani doog waan kanu rami dhaqsan feenwe now visit as a semaphore 7 crew what we have seen it's a much deplorable na prompt action must be fast track reporting for semaphore 7 live I'm Ahmed Salad Ali Wajir County.